kulanti uu aan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena sahan oo fidimadan aan ku eegayno xaaladda siyaasadeed ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kadib markii dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay sheegeen in la dardargelinayo maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isla markaana shirka uu ka furmi doono magaalada Jowhar go'aankaasi markii uu soo baxay kadib magaalada Baladweyne waxaa shir ku yeeshay qaar ka mid ah wax garadka gobolka Hiiraan oo iyagu ku tilmaamay mid meel ka dhac ku ah rabitaanka shacabka Hiiraan sida ay hadalka u dhigeen odayaasha waxana ay tilmaameen in go'aankaasi uu yahay mid lagu degdegay sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay qabaan in dib loo dhigo maamul u sameynta labadaasi gobol si aynu arrimahaasi wax badan ugu jixjixno barnaamijkeena ayaa waxa igu martay ah Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta iyagu in dhawaalaba la socday arrimahan isla markaana ka biyadiidsan dardargelinta iyo habka maamulka loogu sameynayo labadaasi gobol ee Cabdinuur ku soo dhawow barnaamijkeena sahan بسم الله الرحمن الرحيم عبد القادر وسلامتي هذه بهذا الدل جر دمان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هذه ام بدر وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته عبد النور ان ما ملو سمي هيران اي شبيلها دحه ما حدب هو كجرا ان اولا بسم الله الرحمن الرحيم وحان سلام يا امه الصوماليه البرنامج كان فيرسنيسا كلغود ان وحنا رجينا ان شاء الله بشاب بركه سنه الحجه ان ما ركتي ان بركته الله نسيو Soomaaliya oo nabad ku soo dabaal insha Allah in arinta Hiiraan in la nabadeeyo oo dowlad goboleed loo sameeyo wax dhiba ma laha Abdul Qadirow in hasa ahaatay waxay u baahan tahay in reer Hiiraan iyo dadka degan Shabeellaha Dhexe la siiyo fursad in iyaga ay ka tashadaan ayteenkooda oo ay tala ka dhiibtaan masiirkooda een waxa muuqda waxay tahay Abdul Qadirow in gobolka Hiiraan een hoggaankiisa iyo een ugaasidiisa iyo een shacabkiisa ay codsadeen een muddo hadda laga joogo ilaa iyo een state ballot een ka hor ay ka codsadeen dawladda federaalka iyo intii daneeyneysa arrimaha in dawladda sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in awalan la siiyo fursad ay dib u heshiisiin ku sameeyaan beelaha deegaanka labada gobol oo soo maray 25 sano oo dhibaatooyin ah oo Soomaaliya ka soo jiray laba in Hiiraan oo tirsanaysa inay ka hartay 8 gobol oo ay ka mid ahayd oo lagu aasaasay dawladda Soomaaliya ee 1906kii kana mid ahayd 6 gobol intaan waqooyiga Soomaaliya ugu soo biirin ay ka mid ahayd 6 gobol oo ma aragtay jiray intaan xornimada la helin in 7 gobol oo kale ay noqdeen 17 gobol oo isbalaariyeen iyadina weli meesheeda taagantahay ay tahay gobolka kaliya oo 6kii iyo ka hor jiray oo ilaa iyo maanta hal gobol ah 7 gobol oo kalena ay noqdeen 17 gobol taa macnaheedu maxay tahay in representation-ka ay ku lahaayeen baarlamaanka reer Hiiraan inaysan u helin xaqooda wixii ay saamiga ay ku lahaayeen in goboladii iyaga la midka ahaa sida gobolka mudug oo kale ka soo qabo in uu maanta uu ka mid yahay Puntland inuu maanta leeyahay dowlad goboleed iyadoo ugaar ah hoole leeyahay galmudug waana halkii gobol ay ahaan jiray maaragtay mudug dabcan xaq bay u leeyihiin maaragtay reer mudug inay helaan fursadaha isku ballaariyeen banaadir way ballaaratay oo waxay ka mid tahay dowlad koonfureed maaragtay South West waxay ka mid tahay maaragtay in gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahaan jiray banaadir iyo Muqdisho oo noqonaysa maaragtay meel gaara marka reer Hiiraan dabcan waxay codsadeen in ay tahay xaq darro in gobolka Hiiraan oo baaxadiisa iyo khayraadkiisa iyo wanaagkiisa intu la ogyahay la yaqaano in loo ogolaan waayo ama la dhageysan waayo xitaa war maxay ku dhacday in 7 gobol ay 17 gobol noqdaan oo xildhibaanada ay helayaan iyo aqalka sare ay ka helayaan inay ku labalaabmaan ama ku saddex laabmaan gobolka Hiiraan Hiiraana la yiraahdo waxaad ku qasbantihiin in maaragtay aad ku biirtaan gobolka Shabeellaha Dhexe dabcan Shabeellaha Dhexe wax dacwo ay ka qabaan ma laha waa walaalahood waa dariskooda laakiin waxay rabaan xaqi ay u lahaayeen gobol ahaan in dowladda Soomaaliyeed international community-ga cidii ay ka go'do ay xaqooda ka helaan laakiin marka tan aad ka hadlaysid 7 gobol inay noqdeen 17 gobol taas waa arrin dastuuri ah iyadoo dalka dowlad ka jirto oo isla wada ogol yahay dowladdii jirtay ayaa bedeshay dastuurka waxaa ku qoran 18kaasi gobol marka Hiiraan ma waxay rabtaa in dastuurka loo jabiyo oo iyada laba gobol laga dhigo hala dhageysta muuxad ka wadaa in Hiiraan laba gobol loo sarifo
إن هدي لدونا أيه إن سوماليا إن حلوها له وإن وح الله وحي حق دره ولا ترسنا يا الله جواد هذلا وحين أوت الله إن شعب كسوماليا إن الدقيستان غير هيران دعوة أي شيء قنا يعني أو حقه ذي الله سيو طبعا حق دره هر الله قال معناه إذا ما أها نرال هاو لبطل سوق النجوه الرئيسي وأنا سيد هاد الدولة يكون مدعى شيء لا ذا هاي الدولة دي النجوه الرئيسي خلق اسمه هدول خلق دي هاي ودعوة دي سنة هاد الله كياني إن دعوة دي سيلا دقيست هاد أي الله بهني غير هيران وحي حقه ليهن ما أنت أي ليهن فرصة أح إن لصحه خلاصات كهرباء وداعي ومدى سومالي إذا هو شكتان دعوة دولة دولة الفدرال كان لوجب بهني هاي إن يسيان فرصة غير هيران لوجود دقيستو حقه ذا لوسي طبعا مدونا يعني نوح بوبان مدونا يعني إن حقه ذا حن أهين أهلان ما نكسر هرجي ذا إن يشبه الله الحوار له الكبيران وحيون ليهن دولة دا وأنا أو قلاتا غير هيران مسير كذا نكتشط وحكى له حسوس حسوسين مثل عبد القادر دستورك وحقرايا قبل كان ديار وهاين إنه دولة قبلات وكقاي بقوله إنه الله بس صانه وخاص إيمان كره دولة فدرالك دولة ما حيكون جدا ده إنه أو قلاتا هيران إيش بقى هذا الحين ما دام هذا اللي جود جرو اسبدل ندورشوا وليس اللي قلايو إن لسه إلا دولة عصب أكتر ما ده أرنت هذا ديب لوردي أو لقاوذ فيرسون ما حد يدايا محله خاص بايا لكن إرجع يا جوهر فريدة وحيرمان أيجنا إن أي شركة إنه سي صعده مركب موح على هذا كوا جوهر دجن رير قبل هذا اسمه متل كران إلين كلا جب أيه مد قارنا وحيكوها رين بلدوين عشر كصعدة أو دي بيوشي سينات جوهر نشر كلا كصعدة أو مدة سنة تا الوقية سايبا لكلا فريدة مركب يا قرل الصين يا مركب لبضو ده يا خلدن يا سحسن من رنتي ونسيب دره إن لسيمه إن أقاسيدي يو إن سلادين تي رير هيران بلدوين يو هيران جوغا يو شعوب تر رير هيران إن لي راهدو إن تبنقف أو حمر يو مارث ميلا لايك حي إن لي راهدو والذين متلا وحيا باق خلالات كما أنت دالك كجراء يكمته هيران مسلحة دي مسير كذو حي كقو ذا وذياشة دقنك هيران جوغا وما داس وإن لسيا فرصة أي وقيب قلان أرمها إن مسير كذا وحن نسيب دراها إقد أو رنتي أي تهي نسيب دره إني فراها لسوق الشو إن أرمها كده حي إن شعوب الصومالية إن دد أجنبية لو ورج حلكي دول سمينة الصومالية أو إقد ما أنت إكو قص بيسؤال هذا شربان كو قبلنا جوهر إن أنت جوكتانا معرفتي سده دولة لو سمي هذه شعب كي دولة داسي كم نقول لها هجان كي يدلها لو غبا هنا إني إيجا تاجران هدام اللي هيلين أو إيسان كسر غيب قال سده دولة لو سمي كلام ما ك وهاش ما شو حكم غن إن شعب كي لو إليه حقه ده ما حد يدري إن اللي راه ده دبوا هيسين هلا سمي ما حد يدري إن اللي راه ده وغير هيران ورال رال هذا يا إصدقال سن أولي شيء سيناء إلا ندك واسد حمراء يعني هدي هل يسوى رجسته هل يسوي ما ده سمعنا دبوا هيسين كم دين language ka admaq leysa maanta oo la isugu gudbinaya oo gobolada ka dhaxeeyo oo siyaasiinta ka dhaxeeyo waa language ki ana wali muujineen mar Soomaali in nabad ka dhacday dadku waa inay iswareystaan oo yiraahdaan warbaxana dhaxmare intaana shabeelada dhax la gaarin reer hiiraan laftooda waa inay iswareystaan oo yiraahdaan warnimayaha aan dawlad sameysano aan wax maartay Soomaaliya in higsiga la sameeyna aan ka qayb galno oo maahiraan oo dawladda aan uga qayb galna مهيران أو لبق قبلها نوقع قيب قلنا مهيران أو بعرفتي إن جوهر كبير تنوقع قيب قلنا إيجاي كإيمان يسقى أنك أي كبير الحياة لكن دولة الصومعة ها إنها كلوا كل حاطه سيد أقول كل هاد جلمودك إياه كفر قلب هذا كله إلا ما دولة دي دلك كجرتي أو دتك متلايسي هذا حوينيه قلهي وزير هذا هي هذه دلك كجري وحلا ده كتح بحان أو دتك أي سيد وحول سان كرامك الصومعة لوما بحنا قاعن أرين عبد القادر دولة الدستور كي بحرير مرتي إن ذلك الدستور كما صعده إن واحد موقتا إن ماركتي قبل الذي إن لسوي سمي لفتو دغاركو دان دستور لو مارين إن قل مذك وقبل إبر دستور كما وافق سنه إن يعني وحيا بذن وحجر أن دستور وافق سنين وماركتي دولود أي كون أقاقض مارك الدولود وحلو بها هي إن دستور كي رعضه هذه دستور كي كبح ذينا أي أقلاته دكتي خلا أو دعوة الشيخان دعوة ذي لا دقيشته دستور كلاجع هلاه قبل يبر إنه دولة قبل النقطة لجمه وين إن قبل دولة قبل النقطة وأنا قناعة مركز سؤال شو ما يشتغلوا عيته هيران وحي أبها أنت إن لا دقيشته شعبك الصوماليات وحي أم وقتها إن حق ضر ما شيء كجرته إن وسيدة سلادين تجوك هيران شعبك هيران جو وقيلنا سديد بلاد
عبد القادر وحنا سيب دراء رنتي سوماليا هاد عان كان نقطة قفك دعونا يا قيلنا يا واللو ذي جيدا إن لقاح قدرينه لكن واللو ذا عموسا يا وحل ليه إن أنا غنا مسوي قارن يبكاس سوماليا وحلو بهني هدي هيركس ماي قيليان إن هير مذك iyo reer hiiraan ay yiraahdaan reer kismaay xaqooda la siiyo hadii reer hiiraan ay dacwo sheeganayaan in maaragtay ee reer kismaay ay u qeyliyaan oo Soomaalidu ay iyadu ay dareen isu yeelato inay garab isa siiso ay isku taagarto reer hiiraan ayagoo codka ogaasidooda iyo hoggaankooda ku hadlaya kor iyo hoosba u sheegeen in cadaalad darro ay haysto laakiin beela hiiraan degan qaar kamid ah Jowhar Fadhi Cabdinuur oo ogaasiye leh oo nabadoon leh marka maxaa lagu tilmaami karaa ma ku baladweyne fadhi kaliya dabcan ayaa ku saxda ahaa dawladda ayaa ku dhex jirta ee nasiib darrada waxay tahay dawladda ayaa waxay meeshay keenay lahayd inay isu keento reer hiiraanka yani khilaafku muxuu ka bilaabanaya dadkii meel wada deganaa oo isku maslaxada ahaa in maslaxadooda la kala saaro waxa loo baahnaa waxay ahayd kuwa Jowhar jooga iyo kuwa hiiraan jooga in la isu keeno ay wada hadlaan war maslaxadeena maxay ku jirtaa war waxaan u qeylinaynaa annaga waxaan ahayn gobolkii hiiraan ee 8 gobol ee Soomaaliya lagu aasaasay kamid ahaa goboladii nala mid ahaa waxay noqdeen 3 iyo 4 Soomaaliya maanta waxa lagu tartamay waxay tahay representation in aqalka hoose 4.5 ee qabiilku imaanaya aqalka sare wuxuu ku imaanayaa in gobol walba 18 gobol inta ay soo dirsanayso marka hadii aad laba gobol noqoto 3 gobol noqoto maadaama hadda aysan one man one vote jirin yaani waxa soo baxay representation kaga marka hiiraan oo gobol weyn oo caana ahaan jirtay in hadda la siiyo 4 xubnood oo goboladii iyada la ekaanay helaan 12 xubnood iyo 13 xubnood iyo 15 meeshaas waa meesha xaq darrada ka jirto waxa loo qeylinayna waxay tahay war hadaan jirin in one man one vote jirin xuquuqda goboladii ila midka ahaa laga siiyay dawladda cusub la dhisaayo ha laga siiyo haddana laga siin karin ha laga dhaadhiciyo ummada Soomaaliyeed ha loo sheego sababta ay hiiraan ay ku mutaysatay 4 xubnood inay yeelato goboladii lamidka ahaana ay yeeshaan 15 xubnood iyo 14 xubnood ay yeeshaan waxaas waa xaq dar gobolada oo 15 xubnood yeeshay oo hiiraan lamidka ah waa kuwa in dabcan gobolada qaarkood waxay heleen 8 xubnood qaarkood waxaa lagu daray 3 xubnood oo dheeri ah qaarkood maaratay xubno kale oo dheeri ah oo gobolo kale ay ka heleen jira dabcan dadku waxay dareemayaan xoogaa inaysan barnaamijka socda uusan cadaalad ahayn laakiin si loo xaliyo arrinkan dawladda wax badan ay ku noqnoqotay hiiraan madaxweynaha dhowr jeer u tagay dawladda daacad ka marka arrimaha hiiraan ay shabeel la dhaxay marka hiiraan miya diidan inay la hadasho dawladda mise dawladda ayaa diidan inay hiiraan la hadasho dawladda ayaan daacad ka ahayn arinta xalinta khilaafka hiiraan ay shabeel la dhaxay maxaa taas kula dawladdu waxay rabtaa inay madaxweynaha baa duu tagay oo la kulmay ma intaas miyaysan ahayn dadaal ay muujisay dawladda oo ku doonaysa in arintaas la soo afjaro safar waa meel waa lagu tagi karaa hase ahaatee waa in dadka la dhageystaa madaxweynaha waxaa laga codsaday awalan dib u heshiisiin in la siiyo fursad hiiraan waxaa laga codsaday in laga dabageeyo hiiraan goboladii kale ay ka hormartay madaxweynaha iyo madaxda dalka waxay case ka dhiganayaan waxaan waa naga horreeyaan haddii ka horreeyaan macnaheedu maaha aniga xaq darrada inaad igu hayso oo hiiraan waa in la fariisiya la dhageystaa opportunity la siiya haddii maaragtay la raaligelinayan wax kale lagu raaligeliya laakiin in la yiraahdo war khasab ku imow Jowhar haddii kale kuma dhageysanayno waa nasiib dar ma madaxda ma waxay u tagayeen baladweyne khasab Jowhar ku imow haddii kale idinma dhageysanayno reer Jowhar reer hiiraan diyaar uma ahayn Jowhar inay yimaadaan reer hiiraan waxay rabeen in laga raaligeliyo dhibaatadii dhacday in la dhageysto in dawladdu ay fursad siiso in lagu heshiiyo shirka in lagu qabto hiiraan ama baladweyne ama Jowhar ama ayaga ay ka timaado kadibna lagu heshiiyo qaabkii wax loo wada qaybsan lahaa laakiin marka horeba haddaanan lagu bilaabin war waxaad dib ahood sheeganaysaa dhibkaaga waxaan ka leenahay isaan raalli ma ka tahay xaqana ku ogolnahay waxaanan ku ogolnahay waxaan gacanteena ka baxsan yihiin waxaan waa ku heli karnaa markii wada xaajood oo dawladda oo daacad ah ay sameyso oo reer hiiraan dabcan dadku waa muslimiin dadku waa soomaali dadku waa la socdaan xaaladda maanta lagu jiro laakiin waxa la diidaya waxay tahay in la isqasbo oo la yiraahdo shir baan qabanaynaa maalinta sabtida ah cidii timaada ha timaado dabcan dawladda taas kuma dhismayso cabdulqaadirow soomaali hadda markaad fiiriso dawlad goboleedyo badan oo dhisan laakiin waxay ka dhisan yihiin madaxay ka dhisan yihiin
يعني هالقف ولا صوم مع عربي ومدحوينه إن دولة جبلالة دولة جبلالة لو منقض وإن مارتي شعبك أي تاجر سيهين وإن مارتي دقبوين إن جبل خاصو كتر سين أي تاجر سيهين وإن مارتي ذاتكو أي دريمان دولة داسو إن تاج دولة إيه كتبت مركا هدي هيران يا شباب اللي ده أي شعبك أي ربان بره اسم الله وحي الله اسم الله ده وحي تهاي شعبك من ديارهين دولة دي بخاص بيس حالكم حوم مغضى وروحنا كجنا ترانزيشن تايم اسبدل بعد عاية حدا ومدة بلوين نحدو ذا عاية وضن كوه وكم بقصين هاي قابكي نحل يعني كل جورك الله قبل حلها ما حا خص بيا هاد إن دولة ضرد سهيران يعني يشبع هذا ما لسوقه دولة عصبة إيمان اسمه حركة لجوه ريجيو لونا أقول هذا هيران يشبع هذا ده إن هوسي ما دان دولة فدرالك سيد كونستيتيوشن كوه قبه دستور كي بقى قبه إن قالذي عن ديار وحين إن هدا فدرالك كغيب قشو إن إمارتي لبسان وحق له هنا دولة هوسي ما دان ولا خص بيا لكن شر ولي إرجع جوكته taas waa mid madaxweynaha markuu ka hadlay arinta in Hiiraan laba gobol laga dhigo wuxuu sheegay taas inay tahay arin dastuuri ah oo iyagana hadda aysan waxba ka bedeli karin laakiin madaxweynaha marka ma loo arki kara Hiiraan inay doonayso in laba gobol laga dhigo oo ujeedada maamul u sameeynta wax ka weyn ay ka dhex guuxayaan hadaanan Hiiraan in loo ogoleyn in sida gobolada kale ay isu balaariyeen ay isu balaariso ma loo ogolaado inay goorigeedu u joogto ilaa iyo waqtiga laga gaaray oo ay ogolaan doonto degdeg ma hakeena laakiin siyaasiin Hiiraan kasoo jeeda arinta wax ka wada qaar kamida odayaal reer Hiiraan ayaa waafadiyaan Jowhar oo way hadlayaan inta shacabka reer Hiiraan een intii sabadan een boqolkiiba 8 aan iraahdo in gobolku uu xaqiisa hal waawada ogliin boqolkiiba 8 qof reer Hiiraan oo diidan malaha in loo soo celiyo Hiiraan xaq ay lahayd dabcan dad siyaasiina oo dana gaara wato oo ma heshiisii gaara galay oo meel aadi waa dhic karaan laakiin cid maanta ogolaanaysa gobolkaagi Hiiraan ha ka haro goboladi kale een in jirta ma umaleynayo arinta meesha la wacay tahay wada xajood bay u baahan tahay een munaaqasho u baahan tahay dib u heshiisina u baahan tahay dawladdu waa inay qirtaa in arintan Hiiraan iyo shabeel laga dhaxay ay ku fashilantay oo hadda aanan waxba laga gaari karin oo loo daayo arintaas xalkeeda dawladdan dawladda bedeli doonta oo runtii waqti inay u hesho oo ay dib u heshiisin ka bilowdo oo reer Hiiraan iyo reer shabeel laga dhaxay cidii kale ay wada sameysanaan iyaga ay ka timaado laakiin haddii la yiraahdo shir baan ku qabanaynaa Jowhar kamanka qof oo Hiiraan magaceeda sheeganaya inta kale meesha joogta ayaan dawladdu sameeynaa gudoomiyaha gobolka xataa oo samaynaa tabaan gudoomiyaha gobolka waxa soo magacaabay dawladda federaalka ma isaga diidi kara dadka meesha jooga wada shaqale oo dawladdu wada shaqeeyaan shaqala dawladdu oo shaqeeya Hiiraan ma matalaan Hiiraan waxa madala salaadinteeda iyo ugaasideeda iyo wax garadkeeda ma loo arki karaa Cabdinuur Hiiraan inay kala jaban tahay oo qaar kamid ah shirka ay fadhiyaan saas daraadeedna dawladda ay isleedahay inku filan oo matalada Jowhar waa joogta maamul waa loo dhis karaa dawladdu haday rabto inay Hiiraan kala jabiso waa arrin kale waxaan isleeyahay waana khalad laga galay umadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waa u jeedaan waxa ka dhacaya Hiiraan reer Hiiraan maalin walba banaanka soo baxaan ayagoo boqolkiiba boqol oo rag iyo haween iyo wax garad iyo cuqaal leh oo raadinaya xaqooda in la siiyo meesha la leeyahay sabti baa lagu qabanaya shir Jowhar lagu qabanaya dawladda iyo madaxda meesha joogta waa inay baxaan reer Hiiraan u tagaan raal ahaad yiraahdaan oo shirka ay ka bilaabaan baladweyn maxaa diidaya oo ay yiraahdaan waxaan ka bilaabanaa tan ugu horeysa dacwada ay qabtay Hiiraan dhageysanayna wixii laga qaban karana waa qabanayna haddii dacwada Hiiraan la dhageysto Jowharna ay dacwad noqoto bal ka waran arrinta Soomaa si murgeysa Hiiraan waxay haystaa case oo Soomaali u dhan ay dareemi karaan Hiiraan waa gobolka kaliya oo kamid ahaa lixdii gobol ee kontan iyo lixdii lagu aasaasay dawladdii daakhaliga ee Soomaaliya Hiiraan waxay kamid ahayd sideedii gobol ee lagu aasaasay 1906 hal gobol oo sideeda gobol ka tirsan oo maanta afar xubin ku leh baarlamaanka sare ma jiro oo na Hiiraan ahayn waxa la diidiyana waxay tahay xaqii representation ay ku lahayd aqalka sare iyo muunadii gobolkaasi uu Soomaaliya ku lahaa inuusan saaxadda ka bixin Hiiraan iyo reer Hiiraan waxay raadinayaan magacooda inuu jiro dawlad goboleed haddii maanta la sameeyo oo magac kale la baxdo Hiiraan magaceeda ma jiraayo haddii marka jiritaanka iyo masiirka reer Hiiraan uu lumaayo ay iyagana ka dagaalamayaan dabcan shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdooda iyo umadda inay dhageystaan oo ay xaq waxay u leeyihiin ay siiyaan
وحي ديري هاي رادنا يعني رهذا ولا لا رهلا هذا صح لقوم هالكر لكن إن دجاج لقوا فريشته لي رهذا واقيب سنتهين إن شغالة دولته أي بعرفت شغالة ستة إن ماشي قيسته حق معها سومالي أنا معرفت إنه بدي رهذا نستاسمه عبد النور نظام كفدر على كاه الدولة كل سنتها سيدا وأركت هذه نظام كفدر على كو إن مركز وروح حكم الله ذي إن دك دك إن وجدتي سمعهين إن له له نظام بحسن أو سياسة إيو معركتي إن سيرفيس كي شعب كلوبا هنا ومدى اللي قلنا مهين والنظام أصل كيسا كي يمت وحلو يقيني إن building blocks approach building blocks approach والنظام أو دولدها أن درس كان هاي أي وتين أو ها سومالي اللي وقيبيو ومحلو قيبنا يا دولدها كالاقوغان أو يرير أو إيغا عدو اسكو أه أو أن دولدها درس كا إيو international community أن مردم عريري قلن كرين وما حاتو سالكو موغد عبد القادر ما أنت وحكم موضة سومالي يعني كسب بحيسه لح دولة قبلت سنة كلامكني استيت وان وحاب حياة أمي سمع إذا ما ذي ما كوا على الربا ها جبلاند إذا ما ذي نيدستو نهيران إيش بلاد الحين إذا ما دستان نا قبلات كلينا إذا ما دستان وهب لوجس ودجي وده ما ذي بدأ طبعا دبابدي وحاسل لوجس ودجي دلك وهذا قبلات ذي اللو هذا دبابدي ماشي لين قيل لها موضوع شو دولة فدرال كلودي بلها أو إذا ما ذاك كلودي بلها دولة قبلات ذي عقادنا ماشي ما حكسو سعده بربر كصومالي كسو سعادة فدراليزم عبد القادر وبرنامج شعب كصوماليت أنا كسو نحبحن وبرنامج مصلحة أمة الصوماليت أنا كترجمين والولك أنا قبلنا نوحيها مرة بدنا وكشاكين إن قابك هذا اللغو سعادة هذه اللغو سعادة سنة كلا بدك كوني إلا باطن أي سنجري دونين وحل إلى هذا قرن صوماليت وحدنا أجي داس إذا لو بشقرينا أيو برنامج كان للي هاي فدراليزم كا وأجيدي دي سؤيت هاي إن صوماليا لغا أبورو لح قبل يتضاب قبل وحلا بده وعدو إيه جزء كأه مدول بحدود قبيلي أهله إن هاتنا يانا إن إنترناشنال كوميونيتي هوب كهلان هوب كسي الله أديك سنايا دولة درس كلام أديك سنايا إتكلم لوما أديك سنايا هوب كصومالي سو أديك سنايا حد هيران حد وحى أي توانى سلاسير صور على كم نقارن يسين حدود قبيلة دي على تأيدنا وقيب أي كم نقطة بشكل كهذا جروات شكتي قبل هذا إيه عدو جزء كأه waxaan islaayahay hiiraan iyo shabeelada dhaxay waxay ka mid yihiin waxyaabaha oo muujinaya in rajo ay Soomaaliya ka soo noqonayso diidma la diidan yahay arrimaha federalismka runtii federalismku wuxuu ku soo burburay oo ku soo caajisay Kismaayo iyo Baydhabo isagoo liita ayuu wuxuu yimid maaratay galmudug isagoo maaratay baabacsan iyo hiiraan iyo shabeeladu inuu ku baabacan rajaynayna uusan qasi soconin marka waxaan islaayahay rajada ka soo socota hiiraan iyo shabeelada dhaxay inay tahay إن فدراليزم كوكو بابا إماشا أو صوماليا يدب إسوه صلابته نظام شعب كصوماليات أكو يالن كران دولة يقرن مديسن أو حدود دولة يو حيبه هو ده إيكاق إلا شدان عدا وقدي بدا أو صوماليا ونن إدال كصوماليات إيو ده ليهين إيسكالا لهين وان حدود يو قبيل أولحين لكن دستور كايكو قرن تاع فدرال سيدو كوبا بي إكرايا تسليه ده قبالة ده قارنا وإن فدرال كالهير قليا ودالك وفدرال الجيري marka maharajeenay saaray maxkum muqda dastuurka sidiisa dastuurku wuxuu dhaqan galayaa markii shacabka Soomaaliyeed ay u voodaan shacabka Soomaaliyeed ilaa hadda fursad ma helin dastuurku u voodaan mana filayo in shacabka Soomaaliyeed ay u voodaan dastuur kala qaybinaya oo dhahaya kaar baa waxa laga siinayaa in gobolka aad degan tahay gobolka kale maartay hadda ku nooleed in kaar laga ma siinayo ID card laga ma siinayo dhibaatooyinka maanta socda waxay tahay adigoo ku dhashay gobol oo degana aya waxa lagu leeyahay gobol kale ay ka tirsan tahay xilbanka wuxuu ka imaanayaa gobol kale waana dhinaca saad aada marka aad u fiiriso nidaamka citizenka ee ka socda Soomaaliya maanta qofka muwaadinka ah waa muwaadin goboleed dowlad goboleed muwaadin Soomaali ma marka aad Muqdisho ku dhalatay ama aad ku dhalatay Beledweyne oo lagu leeyahay adiga ma qaadan kartid in ID card oo local ah waa inaad gobolkaaga aadaad ID ka soo qaadata macnaheedu wuxuu yahay muwaadiniin kala duwan ba Soomaali laga rabaa in laga soo saaro ee waa garta hadda iyadoo buuq dhicin la isku calool fiyo yahay ee dadkana la qancinayo sidee ayaa isleedahay maamul oo lagu sameyn kara hiiraan iyo shabeelaha dhexe in Soomaaliya xaalad adag oo isbeddel ayaa ku jirta maanta ee muddo laba bilood gudahooda waa in maaragtay xildhibaano la soo doortaa waa in maaragtay guddoomiyaha baarlamaan la doortaa waa in madaxweyne la doortaa sidaad la socoto in madaxweynaha hadda jira waqtigiisa wuxuu ku egyahay bisha September 10-keeda in hadii wax la kordhiyana laba bilood baa loo kordhinayaa cidii maaragtay si joogis hase ahaatee muddo laba bilood gudaheeda waa in isbeddel u dhaca
isbedel kaasi ma khasbi karo hiiraan iyo shabeelada dhexe oo aan diyaarsanayn oo aan laga soo shaqeynin dabcan dawladdu waxay haysatay 4 sano Cabdul Qadir hawlahan la sheegay oo dhan 4 years baa lagu qaban karay arin la qaban waayo 4 sano ayaa waxa la rabaa 20 casho in lagu qabto iyo 17 casho waxaasna ma shaqeynayaan the best solution waxa waa in la table garay arinta hiiraan iyo shabeelada dhexe runtiina rag siyaasiyiin ah iyo wax garad ah ayaa ku baaqay in arinta hiiraan iyo shabeelada dhexe dib loo dhigo oo loola sugo dawladda cusub ee imaaneysa oo haysata 4 sano ay hawshan ku qaban karto siyaasiyiin iyo musharaxiin xamar ku shiray aragtidaas ay qabaan in la sugo dawladda cusub hadiiba dalkii guud doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaani oo aqal sare iyo baarlamaankii 2017-ta ahaa muddadaas lagu sameyn karo hiiraan iyo shabeelada dhexe oo laba gobol oo ka mid ah Soomaaliya miyaan maamul loogu sameyn karin ilaan tii weyneedba muddadaas baa loo hayaaye waxaad ka dhawaajinaysaa waxyaaba maaragtay runtii dhibaato oo jira maxaa loo leeyahay hiiraan dib haloo dhigo in kalena hala soo dedejiyo 2012-kii dowladda Soomaaliyeed waxaa soo doortay odayaal 150 waxaa lagu ballamay muddo 4 sano ah in dowladdan hadda jirta ay soo diyaariso nidaam afti doorasho one man one vote ah oo shaqsi iyo ah way soo diyaarin weysay waxaa laga hadlay wax la yiraahdo enhanced legitimacy wax dhaafisan tii 2012-kii dhaafsisan aanan gaarin hal cod iyo hal shaqsi aan gaarin oo ah xildhibaankiiba inay soo doortaan kontariga hadda waxaa laga sheekeynaya intaas xataa aysan macquul ahayn dabcan in gacan la taagto oo 135 qof ay dowlad doortaan soomaaliya ayadaa dalbatay hoggaankeeda u dalbay nidaamkii loogu talagalayna maha hase ahaatee hiiraan waxay diidan tahay go-aan degdeg lagu gaaray inuusan masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda uusan lumin hiiraan waxay raadinaysaa inaysan mustaqbalkeeda iyo magaceeda aysan lumin marka waa in la siiyaa fursad waa in waqti la siiyaa doorashadan waa dhacaysaa waana soo noqonaysaa laakiin masiirkii dalka waxaa tiraahdeen degdeg hala dedejiyo doorashaha la qabto dowladdan waa in la bedelaa ha lagu bedelo haddana waxaa leedahay laba gobol oo dalka ka midana yaan la dedejinin dalkiina hala dedejiyo sidee isu qaban kartaa dhariga weynaa hala dedejiyo ki yarana dib ha loo dhigo barnaamijka isbedelka madaxda dalka afar sano loo qabtay waa constitutional in maaragtay isbedel siyaasad uu ka dhaco dalka in waqti la kororsado waa la isku dayey dabcan dalkii diyaar uma aha maanta maaragtay in waqti loo kordhiyo dowladdii haddii la heli karo 135 qof odayaashii iyo ciddii kaloo la heli karo gacan taaganaysa guddoomiye baarlamaan waa la dooran karaa madaxweyne waa la dooran karaa dalku waa soconaya waa garsama tan hiiraan iyo shabeelada dhexe waa long term waa wax mustaqbalka gobolladaas bedelaya magacooda iyo jiritaankooda bedelaya soo hiiraan waxay ku dhegan tahay oy leedahay qaabka hadda ay wax u jiraan haddaan ogolaano mustaqbalka waxyaabaha soo socda oo dhan baan ka hari doonaa marka hadday fursad noo tahay in dowladdan iyo waqtigan xaadirka hadda la joogo inaan masiirkeenna iyo dacwadeenna sheegano dowladdan ay fursadna siisaa anna waxaan isleeyahay xaq bay u leeyihiin in la dhegeysto ugu dambeyntii madaxda hadda jirta ee aada sheegtay inuu waqtigii kasii dhammaanayay ee dowladda federaalka ah iyo ergada hiiraan fadhida iyo kuwa jawhar fadhida bal maxay ugu sahlan ay maamul ku samaysan karaan iyadoo aysan meeshaas kasoo bixin maamul haaf ah qolana aysan diidin dowladda federaalkana aysan ku qasbin ergada hiiraan fadhida iyaga naftigoodana ay u tanasulaan oo aysan uga badbadinin waxaan rajeynayaa maaragtay dowladda iyo inta ku lug leh arrimahan hiiraan iyo shabeelada dhexe inay dib isu fiiriyaan oo ay yidhaahdaan odayaasha dhaqanka reer hiiraan waxgaradka reer hiiraan shucuubta reer hiiraan badigooda arrintan waa kasoo horjeedaan fursad badan weli ma arkin iyadoo laleeyahay cuqaashii iyo waxgaradkii lasu keenay inay wada hadlaan oo waxaa laga soo kaxeeyey maaragtay gobollada oo dhan meel baa lasuu keenay bal iyaga inay wada hadlaan ama dib heshiisiin ay sameeyaan yacni bal marka hore dowladdu waana isku day samaysaa oo ay raadisaa inay dadka raalli geliso waxaan isleeyahay fursad ma harin hadda waqtigu waa dhammaaday dabcan waxaan camcamis kuma shaqaynayaan dowladda waxaa u furan oo keliya hal arin sida dastuur ku qabo u ogolow hiiraan iyo shabeelada dhexe inay hoos yimaadaan dowladda federaalka ah ilaa iyo dowladda cusub laga maaragtay magacaabayo hiiraan iyo shabeelada dhexena xubnahooda waa soo dirsan karaa
dadkii matalay waa soo dirsan karaan dastuurkaana ogol dawladdu maxay ku diidaysataa sababta ay dawladda ku diidayso wax dastuurka ku qoran oo dhahaya gobolkii aan diyaar ahayn waxaa loo ogol yahay in maaragtay laba muddo laba sanadood ah uu dawladda federaalka hoos yimaado sababta dawladda ay ku diidan tahay maxay tahay adaan kugu soo celiyaba maxay tahay sababta طبعا قف دفاع دولتي او كترسن وسن هذا نلا جوجين اديق ما حيكون تاي سببتاس طبعا ان لددجيو او دولتو اي تراه وحبان قبلني دولتو حان سو سمين دولت قبليه دولت قبليه حتى لا سو سمينا وان شعوبته دا ايرالكيين اي صعبيان يعني عدي سو سميستين لكن دولت قبليه ما كو سميس مايان ربيتانكا ان دولت فدرالكا وهي كو سميس مايان ربيتانكا شعوبته دولت قبليه دا معرفتيد طبعا الخلافات كي لو سو سميه ان ان south west ama dowlada in fadhigoodii habay dhaba iyo tan fadhigoodii kismaayo tan fadhigoodii galmudug in waxa jiraa in cadaado waa muqda khaladaadka la soo sameeyay iyo amcamista wax lagu soo qaaday soo gabagabeeyayna sikinada u dambeey waxa leedahay dowlada hadda jirta wax ay qabatay ma jirto ما طبعا wax badan bay qabteen oo ma dhig karo wax badan ma qaban in طبعا هناك بدنا ولا سمي واجران إن واحد بدنا معرتي أنا لقبنا ويبوحان يعني إن طبعا هدي لي رهذا هناك الله شيكين ولا شيكين كنا إن هدي لي رهذا أنا محا قبيا هو دول سمينا ولا شيكين كنا إن لكن مركو أوبتو إن خلاصات كدول أي سمينيس مركو كبتو وراجع أي سمينيس طبعا فوكس بحنا قنا كل دول دي وحي أي أي لسعون هذا يعني marka hadal la leeyahay iyo isbeddel dadku ka dhici karo ka dhici rabo la leeyahay bangigi ba 500 kun oo dollar in shaqala ka qaatay oo 4 sano la soo dhaafay la laha war dawladda magaceeda hal ilaaliyo war bangiga dhexe waa wajigi dalka war maxaa la yiraahdaa dadba ka qeyliyo oo yiri marka dalka musuqmaasi waa ka jira iyo inta la ogeyay excuse me iyo inta la ogeyay sidee lagu ogolaaday qof shaqala ah oo awood u yeesho inuu 500 kun oo kaliya qaadan karo accounting system ku wuxuu ogol yahay in qofka lacagta haya iyo kan qaadaya iyo kan xareynaya ay kala duwan yihiin oo dadku ay maaratay in check and balance isku sameeyaan suuqku hal hal qof oo shaqaale ah inuu 500 kun u la baxo uu galiyo maalin walba meesha lacag faalsa ah oo cid kale oo check ku sameeyaysa isan jirin waxay taas tusaale u tahay in maaratay in dawladdu dawlad wanaagi laga sugaayay in checks and balances lagu sugaay bangiga dhexe oo aha meelahi ugu weyn oo international monitoring group ka ay ka qayliyeen oo gabadhii maaragtay loo magacaabo meesha ay ka qaylisay oo loo baahnaa in maaragtay albaabadiisa la adkeeyo oo la ilaaliyo ayaa hadda waxay soo baxday ceebtooda iyadoo in dalka isbeddelkan ku socdo marka waxaa saakeenaya shacabku laakiin inta badan siyaasiinta focuska ma saaraan waxa ay dawladda qabatay marka laga reebo dhaliisha iyo waxyaabaha muuqmuuqda taas maxaa ugu wacan dawladdan fursad bay heshay waxay heshay in international community ay u aqoonsadaan inay tahay dawlad kaamila waxaa lagu soo dhaweeyay white house-ka waxaa la geeyay meelo badan waxaa loo ogolaaday safaarada inay meel geystaan waxaa la yeelay kan dawladdii saa ku bilaabatay oo maqaamka la siiyay maanta waa failed state waa lix qof oo dawlad goboleedyo ah iyo madaxda qaranka isla fadhiya oo dawladdii mustaqbalkeeda ka talinayo waa dawladdii loogu talagalay iyada inay u taliso Soomaaliya oo ay goboladii ay hoggaamiso oo ay sharciga iyo nidaamka dalka ay dejiso hadda waa lix shakhsi oo dawlad goboleedyo ah ayaa madaxdii dalka ag fadhida oo rabta inay dalkii wax kala taliso taa waxay muujinaysaa dawladdu inay fail garowday oo fursad ay heshaysan ka faa'iidaysan aad baa umaadsan tahay adigaa mudan Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool dalka Mareykanka horena xil uga soo qabtay mid ka mid ah dawladii ku meel gaarka ahaa ee dalka Soomaaray ayuu ahaa oo martii ugu ahaa barnaamijka sahan oo aan ku eegaynay dardargelinta maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe oo dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay ku dhawaaqeen in shirka uu ka furmi doono magaalada Jowhar ee maamulka lagu sameynayo labadaasi gobol iyadoo ay yihiin markaasi dawladdana ay tilmaantay in la soo gabagabeyn doono maamul sameynta goboladaasi ka hor inta aan la qabanin doorashada heerka madaxweyne iyo heerka baarlamaan ee dalka aad baa u mahadsantahay Cabdinuur mar kale